سلطان محمد احمد اسماعيل oo kamid ah sulaadinta Soomaaliland ee gobolka Saahil gaar ahaan ka soo jeeda beelaha la haybsooco oo maanta kula hadlay warbaahinta magaalada Berber ayaa waxa uu ka hadlay haybsooc maalmihi u dambeeyay laga hadlayay isla markaana kulamada waaweyn lagu qabanayay magaalada Hargeysa waxaanu sheegay haybsooca lagu hayo beelaha Gabooye inaanu ku eekeyn Soomaaliland oo kaliya hase yeeshee lagu hayo gud ahaan meel kasto af Soomaali laga hadlo deegaamada Soomaalida dadka ku dhaqan ee ka soo jeeda beelahan waxaanu ku baaqay in kulankan ka balaaran la qabto isla markaana arintaasii laga hadlo isagoo sheegayna in la gaaray xilligi laga gudbi lahaa haybsooca lagu hayo beelaha kan horta runtii riyaha waxa jiray in xaqi soo baxayo oo ilaahay ka yeelshiyay ummadii xaqdarada iyo dulmiga jira ee lagu hayo beelaha aan ku soo jeedno in ilaahay dadkii tusaayo waxaan leeyahay dadka dulmi baa lagu hayaa dulmigu laakiin Soomaaliland oo kaliya kuma koobna ee meelaha af Soomaaliga lagaga hadlo dhulmi ku jira mar hadduu meelaha af Soomaaliga lagaga hadlo dhulmi ku jirana in dadaal dheer lagu wada qaado oo gobol walba ama dal walba dee uu kaalintu lahaa uu ka qaataa laga doonaya laakiin meel haddaan lagu reer Soomaaliland aanu nahay waxaan baaq dheer aanu dirayaa madaxweynaha qiimaha badan ee sharafta laga mudan ee si fiican loo kala yaqaana ee noo abtirinaya waa Muuse Biixi Cabdi ilaahay daay cimrigeena Allah siiyo waxaa ku codsanaya anigoo Sulgaal Maxamed ah madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland inuu arrintaa inta Soomaaliland uu soo gooligo arrinta uu isagu gogoshiisa yeelo oo isugu yeelo reer Soomaaliland culimiye caamada oo talo midaysa arrinta laga gaadho ayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ka codsanaya sidoo kale waxa uu ka hadlay Sulaan Maxamed Axmed Ismaaciil wada shaqaynta ay leeyihiin guud ahaan gobolka Saaxil iyo madaxda ka howlgashay isagoona sheegay in qiimeyn iyo qadarin xoog ay u hayaan madaxda iyo mas'uuliyiinta gobolka Saaxil wax cadaadis oo lagu hayaana ayna jirin waxaan runtii aan mahadnaq qoraal u dirayaa maamulka gobolka Saaxil oo dhan hadii maayo noqoto hadii barasam noqoto hadii wakaaladda biyaha noqoto cabal weyn oo dhan fiir barbarinahay maamus badan baanu qabnaa qaad baa gidaarada ka cabalayo dhalamo maamuso war waxaa lagu sheegayaa reer Berbera waa la maamusa oo haddii xafrad noqoto haddii bal maamus noqoto intabaana Sulaan Maxamed ka qayb gala aad iyo aadna waa lagu mahadnaqayaa madaxda gobolka Saaxil sida cabal uga shaqeeya runtii hore waa ugu doonanay maayar maanta waa doonanay maasha Allah tacaala maayar kuwa la shaqeeya beel ahaan runtii ka cabalmayna maayar wallahi garan maayo anigu kuwa sida ku arkaan waa aragtidooda daawataas laakiin si anigu aloo suldaannimadii gobolka matalaya waxaan leeyahay anigu maayarka ka cabalmayno waa soo dhaweynaynaa horena waa u dooranay imkana u dooranay sidoo kale Sulaan Maxamed Axmed Ismaaciil waxa uu fariin u diray madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi isagoona ugu baaqay inuu wasiir buuxa uga dhigo wasiir ku-xigeenka hadda ee caafimaadka Mahdi Cismaan Buuri ta kale waxa maalmahan ba jirtay ilaa wasiirkeygiina inay haddayeen madaxweyne waxa uu kaa codsanaynaa oo si weyn aanu kaaga codsanaynaa inaad wasiir buuxa na siiso oo aad weliba Mahdi Cismaan Buuri oo nin ballaadhana oo haddii eebeydinkeeda leeyahay ummadda isku wada aad nooga dhigto ood Mahdi Cismaan Buuri aad wasiir buuxa nooga dhigto ayaan kaa codsanayaa anigoo ah Sulaan Maxamed Axmed Sulaan Maxamed Axmed Ismaaciil ayaa sidoo kale waxa uu ammaan xoogan u soo jeediyay maamulka wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera isagoona sheegay in maamulka hadda jooga uu biyihii wada gaarsiiyay daafaha magaalada Berbera isla markaana goob kasta ay biyuhu si aad ah u burqanayaan isagoona ku amaanay dhisme cusub oo maamulka wakaaladdu ka wado xarunta ay ku leeyihiin magaalada Berbera waxa runtii aan ku diirsanayaa ku farxaysaa wakaaladda biyaha ee Berbera oo magaalada biyihii meel biyaha ay soo dirayaan oo wakaaladda lafteedina daba aan cidna ka caawin ay wakaaladda oo kaliya ku kooban tahay laga wada dabaq oo maasha Allah leeyahay horumarka gobolka dhan walba uu soo kordhaya waa soo dhaweynaya waa soo dhaweynaya wuxuun baan intaa ku yar soo khulaas lahaa dadka la haybsooca amba dadka la cadaadiya
إلى NFT إلى كل الكسرات إلى تبوتي ودوي وين شغال باشينا سومال لا نوصل كوبيني دباشينا بالاريو تقول با ذاتك شغال كهذا كنتي في سومال لا واحد بدنا بيكبرون ميكا أروقو ما هنقول ما هنفي واحد بدنا بيكبرون وما تسي شديتك ما تحاول ما الله يهيت لمنا بده حوين موسى أيار وفرنا إن شاء الله تعالى الجوش هذا يقو إلى هاي لا كوف ضير من حوالي حلكا لما مسويته كل دونه وهم هن قيا محمد عبد الله صفر ستار تي في مقالة بربرا.